bismiillaahi araxmaaniraxiim waa habeenimo khamiisah oo jimco ay soo gelayso sagaalka bisha mey sannadka labaoaar oo ku beegan kowda bisha dulqacd sannadka taarikhda hijiriyadda ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka qubanaha wararka caalamka caawa barnaamijka qodobada aan idin kuga hayno waxaa ka mid ah warbaahinta israa'iil oo caawa shaacay ka qaaday halis ku aadan in ay burburto xukuumada hogaaminta dagaalka ee israa'eil haddaba maxaa ugu wacan amuurtan faahfaahin iyo qodobada arintan ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonna mid ka mid ah xubnaha wasiirada xag jirka ah ee ku jira xukuumadda israa'eil ayaa isna wuxuu wacad ku maray in uu soo gudbin doono mooshin dalbanaya gebi ahaanba in laga joojiye mareyka kaza gargaarka wadahadaladii joojinta dagaalka ka socda maryka kaza iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa lagu soo waramaya in ay hakadeen si rasmi ah wufuudii dhinacyadaasi ayaa ka tegey magaalada kaahira haddaba maxaa xiga ayunu is weydiin doonaa israaiil caawa waxay ku dhawaaqdeen dhismaha guuto ciidamaa oo odayaal ah waxaana la leeyahay tani waxa ugu wacan ciidamo la layaha kuwaas oo dagaaka ka qayb aata braziil waa sidoo kale eegtaamaku dhawaaday caawa in gebi ahaamba ay joojisay hubkii ay ka iibsan jirta israaeil ukrain waa fulisa weerar xagacirka ooruushka afkalbaadaeeudambe jg haaku aadan tahay dal kamidawdmada caalamka ayaa wasaarad dhan u diyaarinaya ama u dhisaya dalmadadmar dadka wadankaasi hoosu dhacweyn uu ku yimid islamarkaas Is la dhiirigelinayo dhamdugsiga ammaana qur-aan online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheeru leh fidinta diinta islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sana dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida إسلام كان أبد كلا برايو القرآن ككريم كا أساسيات كعلم كشريعة الإسلام كا هذا بوارد أبد وقف في إذا فرصة قالجة قد عضونا كف في إذا يسوع دكسيجة أمانة القرآن أونلاين فافهين حرير عوان يتلفون الله شاشة كا جموضة بلنتي أنا وأما أمانة قرآن الله. حرونتها عافمات ك ووك إن كيرنيك وحابش ضد الصوماليات وجو بشارينيسا إنه دوام كو دكتور أكان آفا وأخ خبير كسوشقيجي هولها عافمات ك مدة كبدن صد صناع دكتور أكان وحوديا رؤيه إنه الرمام بلو حرونته ووك إن كيرينيك خاصة هذي أي عبش ضد النهر التوب حانو عروشة عذر هذا وضناها كل عه عذر هذا كل عه ده في شيت عذر هذا جود بقى حرونت برايف دوك إن كنا لك واحد أي كتة قلبت كم قال هذا لندن وحي فا هنا وحاط كله حرير تاه إيميل كه تلفون هذا يبره بول شذا شاشة ذكاء موضع صار هذا دا وضيع البركة له سيعضوه شو وركع برنامج جذا يمعلومات كهل كان أي نكسو جود بينه هدي عد كوع سبته يبره إنه بول شذا أمهري عادنا وحرناين كسو بير وأنكما هسنتها يداوش ده برنامجك aan ku horayno kaza iyo wararka ugu dambeeya caawey dagaalku wuxuu galay habeenkii aba boqol iyo toddobio tobnaad waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in iskahormaadiya ay socdaan gaar ahaan bariga rafax dhanka bartamaha mara kazanawaxaa laga soo werinaa iska hormaadiya udhexeeya xogaga iskacaabita ee falastiiniyiinta israil waxay sidoo kale sii wadaa duqaynta xoogan kumnayaal <ım999> kun oo falastiiniyiina ayaa ka qaxaya magaalada rafax waxaana la sheegay dadkan inay hadda ku soo jeedaan dhanka bartamaha mareyka khaza gaar ahaan degaanka daarabarax halkaasi oo la sheegay in mar horeba guryaha ay burbureen islamarkaasna xaalad adag ay ka jirto lakin dadka falastiiniyinta ayaa waxay leeyihiin ma haysanno wax kale oo inoo furan oo aan ka ahayn in guryaha burburay aynu hoos galno roobkanawajira iyo abow iyo xaalad kale iyo duruufo adag oo dhanka biniaadagtinimada ah intaa marka laga tago wararka ugu dambeya aynu eegna ee ku saabsan hindisihii xabadjoojinta iyo wlibaidaafsiga maaistaadaa maclumaadka ugu dambeya caawa telefishnka aljaziire ayawaaabyey inuuka helay ilowareeddankamarnkuwaas o eegaa inwadahadaladi aairoe ku saabanarasaas joojintadaaaa azaiyo idhaafsiga maxaabiistageahamba ay joogsadeen sababo lxiiirdagaaka kasocda magaadarafail oogaaah oo u dhown dolol wadahadalada ayaa telefishinka u sheegay in wefdigii xamaas ay dib ugu laabteen magaalada dooxa halka wefdigii kalena israaiil ay galabtay yimadeenmagaladaaavibmaclumaadka waxaa ka mid ah in agaasimaha laanta sirdoonka waddanka maraykanka ee c ie da willia arn la sheegay in uu dib ugu laabtay dalka maraykanka isagoo ka amabaxay magaalada kaahira dhinaca kalewarbaahinta israil oo soo xigansaldanka siyaasada aya waxasheegaaan in wefdiga israa'iiliyata marka ay soo laabteen wadahadallo ay la yeesheen golaha hogaaminta dagaalka israaeil raadiyaha ciidamada isral aya waxa uu sheegay in wafdiga israaiil ay gebiahaamba diideen inay aqbalaan hindisaha xamaas ay soo jeedisay sidoo kalena waxay sheegeen in dagaalka ka socda marinka rafax uu sii socon doono xitaa haddii ay dhacdo xabajoojin in la gaaro aritaasna wxaala eeg inaketyinwadahadalad

goraha hogaaminta dagaalka haddii aan la qaadin tilaabo deg deg ah oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iyo in laga shaqeeyo heshiis si deg deg ah haddii heshiiskaasi aan la helinah ama aan la gaarin oo xukuumaddu aysan aqbalin inmarkaas is casili doonaan walarhaddi ay is casiaanmanhedwaxaynoonaysaa inay afka ciidda darto xukuumadda deg da dega ah ee hogaaminta dagaalka ee israaiila wararka yaga ugu e dambaya waxaan idinkuwa soo gudbina dhowr jeer in maraykanku uu xanibay ila iyo e aba shixnad oo hub ah oo ku soo jeeda israael hadaba waaxda -ha gaashaandhiga eewadanka maraykanka ayaa afayan u hadlay waxaa la weydiiyey ma waxay ka macno tahay hubkan aad xanibteen in difaaci israaeil ee maraykanka ka, ka gonaa in la difaaco aki uu galayafayanwuuleeyaha wax dood ah iyo wax suaala oo ku saabsan israiil taageeradd iyo difaacida ma jiro in wuxuuleeyaaweli ma aynan gaarin goaanaugu damey eu adan shixnada hubkaa eeisrail loo wada ee la hakeyey waaynu sii wadi doonaa in aynu wadahadal la samayno israiil inagoo kala hadlayna arimaha xamaas iyo rafa akin muhimada ugu muhiimsa waa tahay dadka shicibkaa badbaadadood ayuu yiri afayeenkaas u adlay inkastooarimaan ay jiraan oo marykankala leeyahay wuxuu kasoo horjeeda dadka shicibka in la ilaaliyo iyo in isralaysa isticmaalin hubkiisa adana arintan galabtawaaka hadlay in horayusoo nodaauulcdn ar inkan lagu magacaabo genral mak mily ayaa waxauu sheegayaa in uu aaminsan yahay in maraykanku aanan xaq u lahayn inuu israa'iil ku dhalaeceeyo weerrada ay kawado mareyka gaza marka loo eego buu yidri liiska dheer ee dembiyada dagaal ee maraykanku qudiisa uu galay intii lagu jiray dagaalka ciraaq iyo weliba dagaalkii labaad ee adduunka jabbaan wixii loo geystay intii aynan dhammaanteen iska dhigin kuwa ka nasahan waxa israaiil ay samaynayso waa ina inaynan ilaawin buu yiri in marakanku dad badan oo aan waxba galabsan uu ku dilay magaalada mawsuul waddanka ciraaq raqa oo ah syriya yoweri wuxuley in marakanku uu dilay aokun oo qof oo shacab faransiisa oo aan waxba galabsan hadalkan ayuu ka jeediyey xarunta cilmibaarista ee ash center general markbilly ayaa sidoo kale waxa hadalkiiisagoo sii wato uu yiri waxaan burburinay idaniyo saa magaalo ku yaala waddanka jabaan oo aysan ku jirin horoshima iyo nagasaki waxaynu gawracnay dad aad u badan dad aan waxba galabsan oo aan shuquliyo shaqa ku lahayn dowladahooda kuwaas oo iskugu jira rag haween iyo caruur hadalka janadamak ayaa waxaa loo qaatay iskuday uu ku doonayo in uu qeyl u bixiyo ficilada arxanka daran ee israa'iil ay ka waddo kaza halkaas oo ilaa iyo shan iyo soddon kun oo qof oo rayida lagu dilay duqimaha israa'iil waxaana laleeyahay dadkaas intooda badan waa haween iyo carruur waxaana hadalkan u ku soo aadayaa iyadoo dibadbaxyo ballaaran ay ka socdaan meelo kala duwan oo caalam kamid a ilmaraalagu dalbanayo in la joojiyo waaagu macnye xaua sa wdbaaaada hayada xuquuqda aadanaha ee amne bayaan ay soo saartayhaadu ayaa waa ku seegtay in doladabaina ay xadgudub ku samaynayaan xeerarka ka hortaga xasuuqa bayaan ay caawo soo saartay hay-addu ayaa waxay ku tidhi dowladaha hubka siiyo israa'iil waxay jibin karaan heshiiska kahortagga xasuuqa iyadoo laga duulayo digniinta maxkamadda caalamigaah ee cadaaladdaah oo ah in ay dhici karto xasuuq ka dhanah falastiiniyiinta oo ka socda mareyka gaza israiil in in kastoohb maraykanku uu ka xanibay islamarkaasna dhowr wadan oo kale cadadiis lagu saarayo hubka inay joojiyaan hadana hubka israaeil ay farsamayso ayaamelo kalauncamilaga stimaaooaa ibsrwaami brazil madaxweynahooda luna dasilva ayaa wuxuu caaway ku dhawaaqay in wadankiisa uu joojin doono gebi ahaamba hubkii uu ka iibsan jiray israei gaar ahaan madaafiicda goobta iyonoucyada kale ee hubka isagoo tilmaamay in shirkadda la yihaahdo elbit intabadan ay ka iibsan jireen hub aad u fara badan oo bqolaa milyan ku kacaya hadalka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyo xiriirka labada dhinac oo aad usii xumaanaya kaasi oo ku aadan dagaalka ka socda mareyga kaza oo madaxweynaha braziil uu si adag u cambaareeyey dhowr marli barnaamijkii qubanaha wararka caalamka waxaynoo soo socda warbixino kala duwan oo ay kamid yihiin banaanbaxyo balaaran oo loga soo horjeed dagaaa ka socda maraazaomel lua sodaagadalodoi ladin soo gudbin doona israaeil oo caaway ku dhawaaqday dhismaha guuto aykamid noonaaanda maraaycdndagaaama iyo weliba baaritaan lagu samaynayo dhacdadii toddobadii oktoobar gaar ahaan fashilkii ku yimid in laga hor tago duufaanta alaqsa weerarkii la magac baxay ee guutooyinka alkasaam ay qaadeen toddobadii oktoobar iyo weliba ukrain oo ruushka ka yaabsatay ka dib markii weerar xagga cirka ay qaaday macluumaadkan iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socda laakiin qadara xayesina بشارو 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 وبله حج يوم رضا إبرة كي صناع بشارو ذا هيا وان بهو إيه أبيه أما والد كاور دم لكن مؤكتهاي إن دي أي جريودين أما أي سرير يهين أو أي سن أو دين أما أي سن منكر حرم كبركيسن إن لجوه هيو علم الصومالياد. oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaano ku saabsan intii hawshu ay socotay haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nombr eeaada kaaga muudamrldawdayaal liwbjawcm imikana aynu egno banaanbaxyada ballaaran ee ka socda caalamka ee sida weyn loogu dhaliilayo dagaalka ka socda mareyka gaza banaanbaxyadan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ka dhaceen ameerika jaamacadaha ku yaal britain netherland awstria faransiiska iyo jarmalka inkastoo meelaha qaarkood banaanbaxayaasha iyo ciidamada booliisku ay isku dhaceen banaanbaxyada qaarkood gaar ahaan midka ka dhacay magaalada maalmo ee dalka weden ayaa waxaa looga soo horjeeday bandhig faneedka yurub ee halkaasi ka socda oo la sheegay in intbadanaad logu oriyy oqaybgalaakasocda iaayahordhoobbsoo jedinaliilaadanin

ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidanka oo la sheegay inay baaritaan ku sameeyaan fashilkii dhacay toddobadii oktoobar markaas oo guutooyinka alkasaam iyo xogaga kale iskacaabinta falastiiniintu ay israa'iil ku qaadeen duulaankii la magacbaxay duufaanta alaqsa kaasi oo dhowr saacadood socday islamarkaasna cagta lagu mareeyey dhowr guuto o ka tirsan ciidanka israa'iil laguna dilay ilaa iyo kun iyo laba boqol oo iskugu jira shicib iyo askar guddigan ayaa waa la sheege in hawshoodu ay noqon doonto maclumaadka iyo weliba baaritaanka lagu sameynay amuurtan waxaana la leeyahay guddigan waxay kaloo wareysan doonaan dadka deegaanka iyadoo markan la sheegay in la kaydin doono lana soo bandhigi doono xogta kasoo baxda baritaankargeslagumagacaabo srael today ayaa caaw wuxuu qoray in la dhisay guut kamida ciidanka israaeil oo ciidan cusub ciidankan waxala leeyahay qofka ugu dada yar waa afarta san inuu jira macnaha inuu ka weyn yahay ontondantodoaaailai iamarka guutadan magaceeda waa a yirahda guutada beri waxaana hogaaminayaa nin lagu magacaabo yuas handel oo horay uga mid ahaan jiray aqalka kinesetka ee baarlamaanka israeil waxaa la leeyahay ilaa iyo lix boqol oo iskugu jira saraakiil iyo ciidan ayaa ka qayb qaadanaya hawsha ugu horeysa ee diiwaangelinta iyo weliba dhismaha guutadalayaad bari ee ka tirsan ciidanka israaiil kuwaasi oo la leeyahay waxaa ka qayb noqon doona ciidamadii hore waxaana sababtaamawargeyskuku macnaynaa guutada loo dhisay inay tahay iyadoo la layahay ciidan dagaalamaa loona baahan yahay ciidamadan inay ka qayb qaataan dagaalka israiil kaga furan dhowr jiho waa tahay dagaalka ukrain baynu haatan eegno gaar ahaan weerarka la yaabkaleh ee ukrein ay qaaday kaasi oo la sheegayo in ruushka afka ula qabsaday ciidamada sirdoonka ukrain oo magacooda loo soo gaabiyo s b u ayaa ku andacoonaya inay qaadeen weerar cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo lagu qaaday warshada shidaalka sifaysa oo ku taal ilaa iyo kun iyo laba boqol oo kilomitir xadka ukrain iyo ruushka sida laga soo xigtay ilowareed dhanka sirdoonka ah ilahan ayaa u sheegay wakaaladda wararka faransiiska ee a fb in shaqa joojin lagu sameeyey warshadda sifaynta batroolka ee ku taal degaanka la yidhaahdo bashkorston waxaana la sheegay hawshan inay ahayd mid rikoor cusub ah ilaa iyo haatan waxay wararku sheegayaan in diyaaradahan ay jiireen masaafe gaaraysa un iyo oo oo kilomitir si wararkan loo hubiyay alywxaa lala xiriiray mas-uuliyinta ruushka laakiin ay ka gaabsadeen ciidanka s bu ayaa waxay mar kale cadaynayaan baal yiri in ay sameeyeen xeelad danka tiknolojiyadda awood u leh in ay dharbaaxo ku dhuftaan cadowga sida hadalka loo dhigay haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay alaba waaynu kusoo adana sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino dalka kuuriyada koonfureed waa ka jirta dhibaato xagga dhalmada ah acnaacaruurta dalanaysa ayaa yar taasi waxay keentay in la dhiso wasaarad gaar ah oo ka shaqaysa dhamada in la dhiirigeliyo madaxweynaha kuuriyada koonfureed yon sukyol ayaa maantay ku dhawaaqay in dowladdiisu ay dhisi doonto wasaarad cusub oo wax ka qabata heerka dhalmada ee aadka u hooseeya ee waddankaasi sanad guuradiisii labaad ee ka soo wareegtay markii xilka madaxtinimada u dalkaasi ka qabtay ayaa khudbad uu u jeediyey shacabka waxa uu ku codsaday in si weyn loo taageero isagoo baarlamaankana ka codsanaya in la ansixiyo una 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 wasaaraddan oonoondoontdhiirigelidhamdawuxuuleeyahay si aan uga gudubno heerka dhalmada ee aadka u hooseeya waxaa loo baahan yaha in la helo tilaabo qaran oo waa logu qabanaya arintsida ay qortay wakaalada wararka yonhab ee fadigeeda uu yahamagadsiyo ecaimadraddaaleeyawaxaa jirta hoosudhac weyn aanadkraoonfueedgaaay eber dhibicdmacadka diiwaangarinta dadweynaha ayaa waxa uu saadaalinaya dalkan ku yaala qaaradda eeshiya in sanadka abadaaaa dadkiisu ay noqon doonaan nmilyan oo qura waxaa laleeyahay dadka da'dooda udhaxayso ilaaaaayaa iminka waxay yihiin omilyan oo qof waa sanadklaakn waaa leeyaa waxay hoos u dhici doonaan ilyn ddsanadka taasi oo ka macnaa in toban milyan hoosudhac weyn dadkaasi uu samayndoono arintan ayaa waaala leeyahay waxay sidoo kale saamayn ku yeelanaysaa waddamo badan oo ku yaala caalamka oo arinta dhalmal-aanta caruurta ay noqotay saamayn weyn oo haatan muuqataas ayaan kusoo gabagabeynaa

تصبحوا حتى بوقو وايه بحي وركاسي انا ذا أي بني ويقا باستاد الصوماليا اس بقيتي هاوس روح عركا وايساكو اتلي جوغا روما ملان اما تورينو بركيدا دانك باستاد ايا اه احسن علي واحد كاليسا نوع كستو او باستاد سيدا فينو بالبالاري بكروني مبرشين قوة تالي يتالي ريقا تونو سيدو كالي الراغو سيدا توناتو باستو عربياتو اما الدنتيا هكا مقناني واي وحين تاسو كولير هورتا دا ايا سمينا يا وانا استاندر كعالمي قايا أنت سمينتا وانا كشاكا يوكو كرو أنا عادي اهين اذي قون اذين تالياني حتى بو

مدكة بدن صد صنو دكتور أكان وحا او ديارو يهي انو دمان بوكان دا كوقا بلو حرون تا برايفد ووك ان خاصة هادي اي عباشة دا دو لحي ريرتو حرون ندا عروشا دي كركا عدر هدا ودنها كودعا عدر هدا كودعا دافشيتكا اي عدر هدا قودبا دكتر أكان وحا او كوهد لا لوق انجليشكا اي تركشكا ها دي سيادو باها تا ترتوبان برايفد ووك ان كرينيك si aad afkaagu hooyo ugu sheegato xaruunada aad ka cabanayso daktarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta arbacada usbuuc walba xarunta brevate walk in clinik waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada london xaafadda caanka ah ee shafar bursh adreska xaruntu waa goldi hawk rod london w h d wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bolooleen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khabradba leh أي كعه الجليان أذا جد أبو حين يوحا كمدة الكباريستا جد عريش الغوط طلاري إل جولبه يجلين تي الكعه أن ريعك لدوينة وعصرية قرنتي الكعه رارن أكل فق فوق أمر دار راضي دوينت السوسكا دوينت عريشك أبو حين تي الكعه عدين تي الكعه دوينت يهجاتين تي الكعه تشابن يدمن أذا جد حرونتا وين وحي كوتا لا سوق هوسي اغاغار كاستانكا بسسكا احراور احرغيسا قيبتا لباد احرغيسنا كا سورجيتكا اورينتال هوتيل دينع كونفريت قيبت بروو وكا سورجيتكا حرونتا جود اي تلاسوم وحي فافاهيرو هودير يكلا خيرير تلفونودا شاشادا كاغا موقدا